دخرا شنا يا لشيغ يا إن لقارسي دات كاميدا كوا بركة عياشا يكسوغان مغالا دا بردويني ورينا محمد إبراهيم سياد يا إنوه يا فافاين تاوركن deeqdan raashinka ah oo isugu jirtay bur, bariis, sokor, timir, caano iyo waliba saliid kana timid dawladda Cumaan oo ugu deeqday shacabka Soomaaliyeed ee dhibaateysan gar ahaan kuwa ku nool magaalada Baradweyne ayaa loo qaybiyay 1500 oo qoys oo isugu jira agoomo, naafo iyo dad kale oo danyar ah qaybinta deeqdan oo socotay labadii maalin ee la soo dhaafay ayaa hore waxa loo gaarsiiyay bukaanada jiifa isbitaalka Baradweyne agoomo ku jira xarunta agoonta ee Ugaas Qaliif xaafadaha Hawataako iyo Buundooyin halka maantana oo ahayd maalinkii saddexaad loo qaybiyay laba xaafad oo ka dhneed afarta xaafad ee Baradweyne ay ka kooban tahay kuwaasi oo kala ahaa Holwadaaq iyo Kooshin oo iyana ay ku nool yihiin agoon naafo iyo dad kale oo danyar ah kuwaasi oo si nabadgelyo ah maanta lagu qaybiyay deeqda raashinka ah Cabdixakiin Maxamed Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta loo soo wakiishay wareejinta deeqdan iyo madasha ka hadlay ayaa sheegay in maanta oo ahayd maalinkii saddexaad oo deeqdaasi ay qaybinayeen ay u suura gashay inay soo gabagabeeyaan isla markaana 1500 oo qoys deeqdaasi ay guddoonsiiyeen 438 hijriyah alxamdu lillah hada minha qidaa'iyah jaad min dowlati Cumaan منحة غذائية لإفطار الصوماليين في أقليم إيران خاصة في منطقة بلدوين وصلنا هذه منحة غذائية لعدد مبلغ 1500 أسرة بدأنا المستشفى في هذه المدينة والأيتام ثم وسعنا هذه منحة غذائية لأربعة محافظة في هذه مدينة بلدين وتم التوزيع اليوم بعون الله تعالى ونشكر لدولة عمان بمساعدة إخوانهم الصوماليين دائما في كل شهر رمضان ونقول لهم جزاكم الله خيرا بمساعدتكم دائما مع إخوانهم الصوماليين في كل مرة وبعد اكتفى أنا مانتا مالين في سدحات raashin daaqa oo nooga yimid dowladda Cumaan aan ku qaybinayno aan u qaybinayno 1512 qoys oo maalintii saddexaad gabagaba ayuu noo ahaa ilaahay waan u soo ceebtiray si wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan ayuu noogu dhammaaday alxamdulilah annagana ummaddii noogu soo dhiibay oo noola soo wakiishay inaan u gaydno oo ku hoganno waa ku hoganno sidoo ilaahay nala ogahay alxamdulilah ilaahay oo ku mahadsan raashinkan deeqda ah wuxuu ka koobnaa 1500 oo qoys oo reer Baladweyne ah waa ugu talagalay in ay ka faa'iidaystaan isbitaalka magaalada Baladweyne xarunta agoonta Ugaas Qaliif ee afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Baladweyne dhammaan intaba sidii loogu talagalay ayaan u gaarsiinay gudoomiyaha degmada Baradweyne Aadan Cabdi Xeefo iyo gudoomiyaha xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Sheikh Hussein Cismaan Cali oo iyana warka qaatay ayaa kaga mahadceliyay saldanada Cumaan deeqdan ay soo gaarsiisay waxayna carabka ay ku dhufteen in si nabadgelyo ah markii ugu horeysay musuqmaasuqna uu ka maran yahay deeqdan loo qaybiyay xafiiska wakiilka uga hay'adani soo gaarsiiyay gargaarka degmada Baradweyne wuxuu nagu soo gaarsiiyay gacanta sidii loogu talagalay sidii amaanada lagu soo dhiibay sidii amaanada lagu soo dhiibay ayaan uga gudoonay waan uga mahadcelinaynaa hay dowladda Cumaan gacantii ay u soo dhiibtay iyo gacanta xafiiska Baladweyne wakiilku uga ahaaba aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad maamulka heer gobol iyo heer degmo waxay ka qaateen waajibaadkii kaga aadanaa ee ku saabsanaa kala hagaajinta isku duwidda isku dubaridka iyaga iyo ciidankooda ammaanka booliiska nabad sugidda sidii loogu talagalay dowlad ayay ku shaqeeyeen marka dabcan runtii saldanada Cumaan waa markii saddexaad hore kalayn waa sheegay ayay dadka reer hiiraan gaar ahaan dadka reer Baladweyne deeqaysa raashin iyagoo soomal waxaan leenahay waa mahadsan tihiin guntii iyo gabagabadii qaar ka mid ah dadkii deeqda loo qaybiyay oo iyana madasha ka hadlay ayaa kaga mahad celiyay saldanada Cumaan deeqdan ay soo gaarsiiyeen waxayna carabka ay ku dhufteen in si sharaf ay ku dheehan tahay loogu qaybiyay isla markaana ay gudoomeen
هاي ماما ما انت محل وسي ما انت محل يسي تمر بر سكر سليب انا فار انا فار كمان وما سنت غير الله سيه وانا كقابلني وانا نلسي سدا على نلسي ما انت محل يقول وسي ما انت واحد يسي تمر بريس سكر بر سليب انا فار محمد ابراهيم سياد كلسان تي في بردوينه.